مدح حفيز كحولها يدق مدى أرارس قبل كتشرر يا كور بحية هلك ومرأي مشروع دقاو ديفسو هاي دماري تمسيبوين كصوماريو دوني سيدش إحنا تجرجارة ودرتي دجان ندق شبلان وزارة الجديد كيها رومارين تجديد كه قبل كتقدر أياب بلود بحين تلي سمدا دروالين تبتشاستا أبيو نكسن داوضي الكون صورة وادا ساعدة وركها بينمو أنا وحنا هي سكرية حسين علي هدي أنا كوب بلعبو مدح حفيز كحولها يدق مدى أرارسو أي قبل كترر أي كور بحية هالك ومرة مشروع عدا قاور ديفسو ففاينت وركها سي وحينو يجي عبد الرزاق شيري دق مدى أرارسو أي قبل كجر يا كم إذا هدق مو ينكو سيد ونكسن وجهر قال مشروع عدا قاور ديفسو degmadan ayaa xoog saartay dhinaca wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale malabka shinnida iskaashatada malabka shinnida ee tayo ee degmada Aroos ayaa sheegay in dadal badan galiyeen sameynta gaagurada shinnida ee rafaad badan ay u mareen sidii natiijo mid dhal ah uu keenay lahaayeen fiiska xoolaha ee degmada Aroos ayaa sheegay in garab istaageen iskaashatadani waa kan madaxa xafiiska xoolaha oo waa kan madaxa xafiiska xoolaha degmada Aroos oo faahfaahinaya mashruucani halkan waa iskaashatada shinnida ee maartay tayo ee degmada Araarso qabalaha labaad waliba maartay khaasatan iskaashatadan tayo markan aragnay inay ku hawlan tahay ee dhaqashada shinnida iyo wax soo saarka malabka oo maartay aad loogu baahan yahay khaasatan ee dhawaanahan dawladda deegaanka Soomaalidu waxa bilaabay in soo hormarin lahaa xafiiska xoolo dhaqatadu xoolo dhaqatadi ee sida dirteed barnaamijkan dhaqo dheefso ayay ka mid tahay iskaashatadan tayo markay ku iyadoo ku hawlan aan aragnay wax soo saarka malabka waan script tagnay wixii gaaguri aan hayni in ka caawin karo waan ka caawinay marka iskaashatadan dad firfircoon oo maratay aqoontoodii leh oo kartideedii leh oo maratay waayo aragnimadeedii leh oo maratay xirfad u leh markaan aragnay inay yihiin baan script tagnay iskaashatadan waxay ka mid tahay iskaashatooyinka degmada Araarso ka jira ee soo saara malabka waxaa hadda halkan ku xiran waa 15 gaagurood oo soo saara waxa weeyaan 3 bilood ba hal mar ee la jibiya kasta waxaa laga helaa maartay ugu yaraan 10 kilo oo maartay malaba sida dirteed malab aad badan ayaa ka soo go'a ilaa 70 kilo meelahaas ayaa ka soo go'aysa marka celcelis la yiraahdo saddexdii bilood baa hal mar baa la jabiya marka qorshe ahaan qorshayaasha xafiiskii u yaala ee la rabo in la dhaqangeliyo isla mar ahaantaana la rabo in lagu tirtiro malabkii dibadda meelaha loo doonan jiray wixii ka baxsan degmada ayay ka mid tahay iskaashatadan iyo iskaashatooyin kale oo maaragtay jiraba waxaan rabnaa in waqti dhow oo kooban in ay ku anfacaan degmada Araarso iyo nawaaxigeeda dhinaca kale guddoomiyaha iskaashatada oo la hadlay warbaahinta Kal TV ayaa sheegay inay hore u sii wada doonaan wax soo saarka malabka shinnida shirkadan waxa la yiraahdaa shirkadda Tayo kulli qalab badan oo aan u baahanahay ayaa jira mashruucana higsigeyga iyo hamigeyga wuxuu ahaa inaan ballaariyo oo gaarsiiyo ilaa 200 oo gaagurood ama 300 oo gaagurood oo ka jira gobolka Jarar in aan gaarsiiyo oo ballaariyo kullayna de qof bil'aadana oo yiri waxa saan sameynaya kulli garab istaag kama maarmayo qalabkii wixii jeebkayga aan ka sameeyo wixii ugu caawiyo xafiiska ay arintan qusayso ee ah xafiiska beer in xoolaha oo khaasatan madax xafiiseed fadhi oo arintan aad xoog u saaray inuu xigala qabto kulli inta karaankiisa muuna yareysan uu dadaalay laakiin waxaan doonayaa dawladda deegaanka Soomaalidu in gobolka Jarar in ilaa in degmada khaasatan degmada Araarso iyo heer federaal iyo heer kulilba in ay il gooniye ku fiiriyaan oo igala ay ka raalaan goobtan aan joogo oo ah goobtii ciyaalku ay ku noolaayeen baashan kulli waxyeelay keensan kartaa xoolo aan lahaa way laysay oo adhi ahaa kulli in halka meel xaafadeeda u jirta hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa dirtay dooni sidan shixnad gargaar ah oo loogu talagalay deegaanada Jubaland maanta waxaan joognaa waa 10kii bisha 12aad 2023kii waxaan joognaa tagada weyn ee magaalada Muqdisho halkaas oo ay ka dagaysay shixnad gargaar ah oo qamadiya oo ilaa 25,000 oo tan ah oo dawladda Raashiya ay ugu soo deeqday dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed waxaan halkan u taaganahay maanta in ay deeqdii qayb ka mid ah
أي لور ريو أما لو قد بنيو دون تاغن أو تاغن أو لور ريو جبلان كارهان دكادك اسمايو قودهان وحا شرطة إلى أفر دومود أي لرري دونا أو لور ريو دونا دولود قبل ديدا ميلاها تكذاها له ماركتي لغو دشين دونا جبلان باوغو ريسا لبد دونيود أي لرري دونا دون تان إي دون دمبه waxaa lagu xig doontaa dowlad goboleedka galmudug oo hobyo loo rari doono sidoo kale garacad oo Puntland loo rari doono doontan maanta taagan waxay qaadaa wax u dhigmay ilaa 900 oo tan iyo wax la jira ay qaadaysa waa doonti kowaad ee Kismaayo u socotay waana maartay oo gargaarkaasa waxaan rajaynayaa insha Allah taala inay wax badan ka qabato arimaha gargaarka iyo binaadnimada iyo maartay dadkii u baahnaa inay gaadho waxa halkan goobta nagu la sugan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubaland oo runaanta isaga laftiisa aan u keenay isagoo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho in uu arko deeqdan u socota Jubaland si uu maartin iyo u kormeero doon loo rarayo magaalada Kismaayo doontaas oo qaadi doonta raashin gaaraya 900 oo tan iyo ka badan si fiican bay shaqadu u socotaa meel gabagabaahi maraysa waxaan rajaynayaa doonta kalena insha Allah taala iyadan intaas oo kale iyo dheerad ba qaadi doonta iyadan inay ku xigsan doonto labada doomada Kismaayo u socda waxaan rajaynayaa insha Allah taala inay wax badan ka tari doonaan dadka baahan ee duruufaysan ee ay saameeyeen roobabka iyo fatahaduhu iyo daadadku inay wax badan ka tari doonaan waxaan anaguna ka shaqeyn doonaa insha Allah taala markay gaaraan magaalada Kismaayo inaanu gaarsiino dhammaan deegaanada Jubaland ee saameyntu ka jirto dadka ugu baahan ay gaaraan sida ugu qorax badan ay u gaaraan waxaan mar labaad mahadcelinayaa hay'adda Soodma iyo dawladda federaalka ah ee saaxiibka Dr. Ahmed iyo tiimkiisa iyo gudoomiye Maxamuud dadaalka ay bixinayeen dadka in loo gurmado wax la gaarsiiyo waan aragnay shaqo fiican baa socota wa maadsantihiin wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa gobolka Togdheer ka bilowday bixinta liisamada wadayaasha bashaajta inuu isugu nimi arrimihii gaadiidkeennii magaalada inoo joogay iyo gobolka Togdheer ee bishaajka ahaa oo dhowr jeer oo horena aynu hawshooda dhaqaajinay siiba xagga kala wareejinta iyo liisamaynta in aynu hawshoodii derder gelinno haddii ilaahay idmo ilaahay haynala qabto gaadiidka magaaladeennan jooga ee bishaajka ahi marka loo eego gudaha magaalada oo gaadiid aad u fara badan waxaan filayaa laba iskaashato inay uga dhisan magaalada diiwaangelintooda iyo tiradooda guud gacantaynu ku haynaa xafiiska ciidanka nabadgelyada ee lagu diiwaangeliyaa gaadhiga bishaajka ahi ma shaqo galo marka ama la iibsaday magaalada laga xiraa ama uu dibadda ka soo galo shaqada ma galo ilaa xafiiska taraafigga loogu sameeyo diiwaangelin xogtiisana halkaa la dhigo hadii ilaaha ka dhigo marka waxaan filayaa iskaashata 2000 iyo xogaa bay maraysa iskaashatana 1400 iyo xogaa bay maraya gaadiidka inta leeg ba magaalada dhexdeeda burco jooga ee bichaajka ah taasi waxay keentay in dhibaatooyin fara badan yimaadaan marka hore bulshada waxaan ku baaqayaa waxa weeyaan gaadiidkan dee inaga keensanay oo manafacaadsanayna oo waxaynu u keensanay in aynu manafacaadsanno oo aynu ku adeegano oo aynu ku shaqaysano marka waxa weeyaan waxa loo baahan yahay inaan iska kaashano sidii dhibteedan aynu u yarayn lahayn si shaygii inoogu adeego oo baahidii waxa weeyaan loo keensaday u qabto dhibkiisiina inaynu yarayno dhibkiisu muxuu ku yaraanaya inagoo gacma isqabsanna wadayaashu mas-uuliyaddu iyaga saaranta wadaw gacantaada iyo mas-uuliyaddaada ayay ku xidhan tahay gaadiidka adeegsigiisa si nabada in loo adeegsado iyo inuu mushkulad noqdo wadada aad maraysa way isbedelaysaa laami adoo maraya bay ciid noqonaysa ciid gelaysa ama dhagax baad gelaysa waa inaad taqaanaa gaadhiga aad wadato meesha cadowga u ah ee inuu gadoomo fududaynaysa iyo ismiirkaad ku mari lahayd eed kaga bixi lahayd halkaa waxaa ka mid a dabeecadda wadada goolad bay gelaysa talcad bay noqonaysa hoobad bay noqonaysa wadadu way soo yaraanaysa wado kalaa karoosaysa waxaasoo dhan waxa weeyaan dabeecadaha wadadu la imaanayso
وحاسو دمبا لو باهي ترول كو انو اقونو لي وحاكلو لو باهي ترول كو انو اقونو لي تنكا غاريش ترول كو غاريغا ووتا تنكو قادي كرو انو اقونو لي هاي اسلام ركانا انو اقبالين هل كيلو ديرادين لسارو هدو يالو ترول ماكاسي ولغا قادر قصد هذلك هذلك نحو كيسي واحد لمي يسرا كيشي يقول ريسي وصوقة تمي أنو قبقبو ما كله هاي سيزا لشيغي حبيس كو وزارة قايد كي يورمي شدي كوالك كتو لير وحاكو ديارة دمان أذيكي دي قايد كا يدوينها أياكو ديارة هدي تهليسن هدي تهيبيو كيبا وانا سيب در رمانتا إن إن دمان أذيكي دالكا لوگو دياري أجلان إن لوگو سوق اسبو دلو والله ما أما أما مخلياش قايد كا إني قاتان أذيكا قاتان وحانو وشيغينا مرة بدن أورا هالك نكلا هذا اللي إن هذه جدة سو أيديا ريهين إن هذا لا قاعد ويدان وما تلقي كل سوق سوى إن سيدرت هاي إن ما تدل قادم بق أنا شيرين إركا قيمين تا أو ذها ما لي ذا دولة يهين كارتجا مالجلين تا كوحدة الشباب ولو جو قبطي مجال ذا عاصمة دوا صوماليا مقدشو أو ما ركت أنت يمادين أي إنترفيو إذا لا يلا نيان سيستم كيني أي جيان إن مركب حرجين دمان بنجي هذه حوالاتهم إني ليهين إن وحيابي اللي قدونا إيه أما الشرعية دي هالنقطة أما internal controls أما guidelines كي وحيابي اللي قب بعنا مركب وحي نقدر دمان إيه وحي عن هيسانه وأسوار هيسان دونا كدب إن وحن أوجان دونا جابس كجرو مركب إن بنكجا إيو FRC وحيدا كعوين دونان وحيابي هي جابس كجرو إن ماركتي إن إذا لبوحيان إن كلية إذن كم أكا إن إذن كإذن كده فنوع عند أنا هوشين أقبس هذا لكن هل كانوا حاطة جن هاي إن إذن كعاونه دمانا كعمه أقبسنا سي امتحان كسي نوجه جهن إن ماركتي وقادة دقنا النتيجة ونا سنة وصل بحضو وطن كسوماليا هدي سي إسكتوبنانا إسكتوبنانا لغة وده شقي إنه كرو قاعدة دهنا financial integrity سوماليا oo adduunka shuruucda iyo waxyaaba ay hadda dejisteen wax badan oo kamid aan Soomaaliya lagu aqoonin laakiin ay kor u qaadi doonto hadaan mutual evaluation kan aan marno inay kor u qaadi doonto hadii la dhaho imtixaankaas aan mari doono natiijada aan ka keri doono hadii la qiyaaso dadka lagu tashanayo ama groupka lagu tashanayo inay yihiin financial institutions ka all retainayo in ay imtixaanka ka keri doonaan qaybtooda uga aadan wax fiican ayaan ku leeyahay rajaynayaa sababtuna waxa weeye u diyaar garowga iyo hanaankan oo ay muddo badan ka soo shaqeynayeen isu diyaarinayeen ay hagaajinayeen internal control code iyo wixii la xiriira qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyay bogaadiyeena qaabka ay u dhacday xuska munaasabada maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkaasi Itoobiya wari Richel ayaa noo faahfaahinaya kadib markii shalay toole magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida lagu soo gabagabeeyay xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya ee 29-ka hidaar oo sanadkan lagu qabtay magaalada Jigjiga isla markaana ku soo dhamaatay si xasilooni iyo nabadgelyo ah subaxnimada hore ee saaka waxaan mikrofoonka Shakaal TV la dhaqaaqnay isla markaana aan rayigooda weydiinay qaar ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga waxaana ka hadleen aragtidooda ku aadan xuskii ballaadnaa ay marti gelisay deegaanka Soomaalidu gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanku iyo sida ay bulshadu uga qayb qaadanayeen maalmihii koobnaa uu ka socday magaaladani xusku iyagoo xusay in ay tahay ahamiyad ballaaran in bulshada deegaanku ay si qadarin iyo xushmad leh u soo dhaweeyaan qoomiyadii kala duwanaa ee martida ku ahaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka xuska munaasabada qoomiyadaha aad bay horta ugu faraxsanahay si fiican way u socotay hawshana dadku si dhaxgalka wax badan buu ka faayiday waa faa'iidooyinka aad loo sii hadalhayn dooro hadda isdhaxgalku horta waa shay muhiim ah dadku waa qoomiyado qaybo meel ay degan tahay dhaqan wadaag bay kala faayiday isdhaxgal bay kala faayiday marka qoomiyadaha horta boqolkiiba boqol aad baan ugu soo dhaweynay shirkaasna toro soo gabagaboobay intii la soo hayay iyaanu aad u soo hambalyeynna weliba hambalyo wacan baan soo haynay markaas saasan ka faa'iidnay isdhaxgal adag baan ka faa'iidnay cashir baan noo kordhay wax laga sii qaadan doono haddii alla qadaro insha allah in isdhaxgalka wax laga faa'iido waxyaabo badan ama wax kale iibsi baa laga faa'iiday
ganacsiga halkaas ka socda wiilwaal oo la isdhex galay ama isbarashiga faayiday soomaad garan maanta kolka saa loo eego waa qoomiyada Itoobiyaan ahaan loo arkayo dadkan hadda qoomiyadaha kolka hore waa inkastoo isku dhex jirku uu sii socday uu horeba u deganaasha ahaanba la wada degan yahay haddana isdhexgal badan iyo laga faayiday haye ku adhi soo ka yimid ku meel kasta ka yimid qoomiyada dhan baa isku yimid isdhexgalka ay noogu dhacday awgeed waxaan ku sii faraxsanahay inaanu haddeedana qoomiyadaha soo dhaweyno insha allah haddii alla yidhaa ahay oo marhasabada halkan jigjigaad aan lagu qabto mar kale kalarka saasaan aad ugu soo dhaweyna qabaa furan haye qoomiyadaha kale ka kala yimid si fiican baa loogu soo kala dhaweeyey adii intay socda maad aragtay bisha soo dhaweyntan qoomiyadaha intay socotay magaalada horumaran fiican oo laga sameeyey shaqo aad iyo aad u wacan ay ka socotay ahayd marka waxaa ka mid a shaqooyinka laamiyada iyo magaalada bilcdeeda imika waad arkaysaa dee ya bilcdeedu sidii hore iyo wax badan baa iska bedelay magaaladuna horumar fiican bay ka gaartay imika gaar ahaan dayactir meelooyga meelooy badan ayaa dayactir loogu sameeyey magaalooyinka dhinacooda kaloo dhan horumar aan caadeen baa lagu sameeyey ta ugu muhiimsan waxa weeyaan magaca iyo muuqa degmadeenna iyo gobolkeenna ku soo baxay horta intaas ugu faa'iida badan horta marka hore ganacsigana way ka qayb qaadanaysaa waayo markay imaata population aad u fara badan waxa weeyaan meel kasta horumar bay samaysaa horumarkay samaysay dhaqaalaha ka soo geliya dee dhaqaalaha degaankeenna wax badan ayuu ka faa'iiday annagoo ganacsataan nahay degaankaana ka tirsan nahay oo waxa weeyaan dee wixii horumar naga soo gaaray ama dhaqaale naga soo gaaray amaan ku bixinay waanu garanaynaa marka degaankayga wallaahi aad iyo aad ayuu hawsha guul iyo barwaaqo ka gaaray iyo magac weli waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan waa magac iyo nabadgelyada inoogu soo dhammaatay oo nimco ilaahay ah intaasaa maanta ugu muhiimsan horta waxyaalo badan oo dee annaga hore aan u garanaynin ayaan deen meesha ka aragnay marka wax badan baanu ka faa'iidnay oo dee maskixiyan ah iyo aqliyan ah ayaanu ka faa'iidnay annagoo ganacsataan nahay qulooyinka dhismaha u nahay waanu aragnay waxyaalo badan qaar badan oo ayaga waan la sheekaysanay waan isbaranay waan isfahanay dee martiqaad bay inoo sameeyeen haatoo inay goboladooda ugu tagno marka waxyaalo badan baanu ka faa'iidnay waka waa aad iyo aad bay muhiim u tahay anigu waxaan jeclahay sanad walbaba in halkaana lagu qabto waayo waxyaalo badan baanu ka faa'iidaynaa annagaa horumar ku samaynaynaa dadkeennii maskixiyan iyo aqliyan waxay samaynayaan korriima aad u fara badan ayay fahmayaan sidii ummadda loola dhaqmo ayay fahmayaan sidii Itoobiya kale wax loola wadaagay fahmayaan waxyaalo badan baa jira waxyaalo badan annaga aan dib aga dhacsanay marka hore ayaa indhahayna muuqanayaan oo arkayna oo fahmayna marka aad iyo aad bay hawshaasi u muhiimsan tahay dowladdana waxa weye hala shaqeeyo waxa weye horumarkana hala horumariyo waddankana loo shaqeeyo insha allah tahay daawadayaal weli waxaad naga daawanaysaan mugbaahiyaha caalamiga ee Shakaal TV markana haddii aanu eegno warbixin ku saabsan qaabkii ay u dhacday xuska 18-aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkaasi Itoobiya iyo qaabka u qabsoontay warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey Muxyiddiin Maxamed Nuur salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulan haboon saaxiibayaal soo dhawaada waxaan ahay Muxyiddiin Maxamed halkanaad naga daawanaysaana waa Shakaal TV ku soo dhawaada warbixin kooban oo dib eeg ku samayn doono haddii Allaah wadala raali ka noqdo xuskii 29-ka Hidhaar ee shalay toola ka qabsoomay madasha kulamada ama aan dhahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Aan ku bilaabo muddooyinka u dambeeyay waxa magaalada Jigjiga xarunta deegaanka Soomaalida ka socday diyaar garow aad u ballaaran iyadoo kaabayaasha jidadka iyo kaabayaasha kale horumarineed dardar xoog leh lagu sameeyay. Sidaynu ognahay jidadka ayaa isbeddel weyn lagu sameeyay iyadoo meel wanaagsan uu marayo hadda dhismaha jidka 30 ku wareega magaalada sidoo kalena jidad kale badan la dhameystiray halka jidad badan la dayactiray. Goobaha sida weyn isbeddelka looga sameeyay waxaa ka mid ah taalada sayidka oo muddooyinka u dambeeyay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada qabsatay ahayd dib u habaynta iyo weliba dhismaha cusub ee loo sameeyay iyadoona dhismaha taalada sayidka ee dib u habaynteedu ay qayb ka noqotay waxyaabaha soo jiidashada lahaa ee munaasabadda xuska maalinta qoomiyadaha shucuubta dalka Itoobiya lagu diyaar garoobay. Dhinaca kale diyaar garowgan waxaa ka mid ahayd dib u habaynta kor u qaadida bilicda nadaafadda ee caasimadda oo aad looga shaqeeyay taas oo soo jiidanaysay indhaha dadweynaha iyo martida kala duwan ee soo booqanaysay ee magaalada Jigjiga isla mar ahaantaana u imanaysay xuska qoomiyadaha shucuubta dalka Itoobiya. 29-ka Hidhaar waa munaasabadaha ugu waaweyn ee dalka Itoobiya la qabto
waxaan isugu yimaada gudahan ee qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya kaas oo lagu muujiyay dhexgalka midnimada iyo isku duubnida ee shucuubaha kala duwan ee ku wada nool dalka Itoobiya hadaba munaasabada xuskan markii labaad ayaa lagu qabtay deegaanka Soomaalida gaar ahaan caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga waxaan ka soo qayb galay munaasabadan ee shalay ka qabsoontay marti sharaf kala duwan iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socda federaalka Itoobiya way ugu sareeyso madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Itoobiya Marwo Sahle Warke Saude iyo sidoo kale afayanka golaha federation-ka ee dalka Itoobiya mudane Aganyo Tashagar iyo sidoo kale madaxweynaha maxkamadda sare ee dalka Itoobiya mudane Mehrad mudane Taro Mehrad sidoo kale waxa ka soo qayb galay ku xigeenka madaxa xisbiga ee talada dalka haye Barwaaqo mudane Aadan Farax iyo sidoo kale wasiiro heer federaal ah mas'uuliyiin sarsare oo ka kala socda madaxda amaan dhehe ee dowlad deegaanada dalka ee madaxweynayaashooda sidoo kale waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale in ka badan 80 qoomiyadood oo ku wada nool dalkan Itoobiya munaasabada xuskan waxa wadaro cajiib ah ka soo jeediyay ardayda laga soo kala xulay dugsiyada kala duwan ee magaalada Jigjiga kuwaas oo tababar heerkiisu aad u sareeyo la siiyay kuwaas oo soo bandhigayay farshaxanka sawirada iyo ciyaaraha ee Mass Sportiga waxaana ay soo jeedatay ciyaaraha kala duwan iyo sawirada farshaxankan ay sameeyeen indhaha dadweynaha ee goobtaasi ku sugnaa dhinaca kale kooxaha Bamboyda ayaa iyaguna sidoo kale si weyn u qurxiyay mashraxa ee xafladan munaasabada xuska qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya kama maqneyn kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo isku duuban ama aan dhehe fanaaniinta iyagu halkaasii heeso ee wadaniya iyo sidoo kale ka soo jeediyay heesaha ay ugu talagaleen munaasabada xuskan 29ka hidaar madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar afayanka golaha federation-ka dalka mudane Aganyo Tashagar iyo Marwo Sahle Warke Saude madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Itoobiya ayaa halkan qudbada ka soo jeediyay iyagoona ka hadlay munaasabada xuska 29ka hidaar ahmiyadda u leedahay shucuubaha kala duwan ee dalka Itoobiya midnimadooda hadaba munaasabadan ayaa ahayd mid aad looga fiirsaday ee qabanqaabadeeda gabagabadii munaasabadan ee 29ka hidaar ayaa waxa iyaguna ee muujiyay ama soo bandhigay dhaqamadoodii waxyaabaha u gaarka ah qoomiyadaha iyo shucuubta ee ka kala yimiday dowlad deegaanada dalka sideenu sheegnay in ka badan 80 qoomiyadood oo ka kala socda dowlad deegaanada dalka ayaa isugu yimiday halkan iyaguna mid walba uu soo bandhigay dhaqamada iyo ciyaaraha u gaarka ah munaasabadan xuska 29ka hidaar ee maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya waxaa hadaba kaalin weyn ka qaatay inay qabsoonto muujiyayna dhabar adeeg kana shaqeeya xasiloonida nabdoon ee maalintan qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya hay'adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida iyagoo ciidamada amnigu ay had iyo habeen u taagnaayeen sidii ay nabadgelyada iyo xasiloonida bulshada ay u sugi lahaayeen Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil ayaa ku qancaray baaqida caalamiga ah ee lagu doonayo lagu joojiyo dagaalka Gaza Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku qancaray baaqida caalamiga ah ee lagu joojinayo dagaalka Gaza isagoo ku tilmaamay baaqiyadaas kuwa aan waafaqsanayn taageerada dagaalka ujeedada lagu cirib tiray Hamas isagoo ka hadlay golihiisa wasiirada Netanyahu wuxuu sheegay inuu u sheegay hoggaamiyeyaasha Faransiiska Jarmalka iyo dalal kale in aanay dhinac ka mid ah taageeri karin cirib tirka Hamas iyo cadaadis kale oo nagu saaran inaan joojino dagaalka taasoo ka hortagaysa cirib tirka Hamas in ka badan 17,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada Israa'il ay ku qaadaysay Gaza kuwaas oo yimid kadib weerarkii 7-dii Oktoobar ay Hamas ku qaaday Israa'il oo ay ku dileen in ka badan 1000 qof. Waxay daawadeen intaas waxa ku eeg saacadda warkaabeenimo warkan dhigiisa markan intan wada dib u kulmi doono amaan Allah.